waa qaybtii 12aad qisadii la magac baxday caashaqi hooyan waayey hormuud baa u soo dhacay. axmed markuu maqlay oohinta gacalisadiisa aad ayuu u naxay. wuxuu isweydiiyey waxa xilli saq dhexe hani ku dhici kara. markuu hubsaday in hani ay si dhab ah aragtidiisa u doonayso, welibana xaalkeedu uu adag yahay, ayuu go'aansaday inuu si walba ku qaadatee uu gurigeeda aado. wiilasha habareertiis dhasha ayuu arrinta hor dhigay. xasan oo ah curadka reerka baa ku dhahay, nin yahow jacayl adiga hortaa ayaa lagu soo jilbo murxay, ee gabadhan way ku waashay, tabarna uma haysida maad iska dhaaftid. soomaalina waxay dhahdaa wareer cawo waa loo waabariistaa, isagoo ka wada almiino biri subaxdii ka wardoon xaalka hani. axmed warkaas uma hayn dhago ama dareen uu ku maqlo. waxa keliya ee u muuqda waa inuu jacaylkiisa garab istaago. salmaan oo saaxiib dhowla ah axmed baa dareemay murugada haysa walaalkiis. wuxuu aaday dhanka boorsadiisa ay taallay, wuxuuna la soo baxay xoogaa lacaga oo kayd u ahayd. inakeen saaxiib, aniga iyo adigaa xaafadda hani aadayna, ayuu dhahay. hooyo nadiifo ayaa ku soo kacday dhawaqa ganjeelka guriga oo la furayo. waryaada saq dhexe habeennimo halkeed u socotaan, ayay weydiisay. hooyo, wiil aan saaxiibbanaha ayaa ingiriiska ka soo duulaya, caawa ayuu imanayaa, eelaboorka ayaan ka doonaynaa, ayuu salmaan ku jawaabay, isagoo isdhahaya yaa la idinka garan halkaad u socotaan. waxayna maamada ka dhaadhiciyeen sheekada beenta ah, wayna ka oggolaatay inay xilligaas dibadda u baxaan. farxad jecel iyo murugo jecel ileen way isdaba gurguurtaane. liibaan wuxuu wacay dhallinyaradii burcadda ahayd, wuxuuna ku wargeliyey inay busteejada 12 street ee xaafadda islii ay uga hormaraan axmed iyo salmaan. wuxuu ku dhahay, niman yahow, axmed waa walaalkay, habaryartay ayaa dhashay, keliya waxaan doonayaa inuu hani ka daba haro, ee in yar xanuujiya, yaan la dilin. ileen burcad balan ma lahane. laqaay wuxuu dhallinyaradii ku amray inay soo qalab qaataan, iyagoo u jihaystay dhanka isgoyska 12ka. xaal kuma ahayn mid sahlan. axmed iyo salmaan oo waddada dhinac taagan, waxaa mar qura ku soo xoomay 6 wiil oo tooreeyo iyo baangado ku hubaysan. waxay u muuqdeen kuwo taarget ka dhiganaya axmed keliya. 4 ka mida uu ku jiro laqaaye ayaa gees ula baxay axmed. waryaa, ninka hani laga reebi la'yahay ma adigabaa, ayuu laqaayo dhahay. war waxaan edebta daran arka, arrimahaas maxaa idinka galay, ayuu axmed ugu jawaabay isagoo geesinimo iska baaraya. waryaa, ma anigaad sidaa iila hadlaysaa, ayuu laqaayo dhahay isagoo indho laga naxo ku fiirinaya axmed. aalkuliistayaashan camal ayaa islii ku nool, ayuu axmed ugu jawaabay. laqaayo oo xanaaq dartii iscelin waayey ayaa la soo baxay toorey, wuxuuna caloosha ka geliyey axmed. yulub, bal waxaas ayuu caawo dhan naga raadinayay, ayuu dhahay. isaga iyo burcaddi kalena isla markii ayay goobta ka carareen. axmed waxaa miyir ugu dambaysay markay tooreyda caloosha ka gashay. salmaan isna markuu arkay axmed oo dhiig baxaya, wuu iscelin kari waayey, aad ayuuna u qayliyey. isagoo shoogsan ayuu isku dayayey inuu shaarkiisa ku joojiyo dhiigga axmed. waa saq dhexe habeennimo, xilligan xitaa ma fududa inaad heshid cid ku caawisa. balse nasiib wanaag, gaari tagsi ayaa lagu qaaday axmed, waxaana la geeyey hosbitaal isagoo xaalkiisu allow sahal yahay. hani dhankeeda waxa dhacaya oo idil war uma hayso. dhowr jeer ayay soo garaacday taleefanka axmed, balse iyadu ma oga xaaladda halista uu gacaliyaheeda ku sugan yahay. walaasheed faadumo oo markaas la joogtay ayay ku dhahday, abbaayo maxaan sameeyaa, axmedkii aan aamino waa kaas ii gooyey, marag baa balan leh, iyadoo u haysata inuu axmed taleefankiisa si ula kaca u dansaday. faadumo oo iyadana warmoog ah ayaa tidhi, wiilkuu ila wacnaa, hadduuse maalinkii aad u baahnayd kuu gembiyey, ha u joojina, ka soco. iyadoo hani ka dhaadhicisay in muxudiin oo ah axmed saaxiibkiis ay caawinaad ka dalbadaan.
hani waxaa loo soo sheegay ayeeyadeed oo magaalada Eldoret ee waddanka Kenya ku geeriyootay, waxayna doonaysaa inay si degdeg ah halkaas u aado oo ay aaska ayeeyadeed ka qayb gasho. Amuuruhu mar qura ayay isbedeleen. Axmedna wuxuu jiifaa isbitaal oo wuxuu ku sigtay inuu dhiigbax u dhinto, halka hani ay tacsi soo gashay, waxayna u socotaa magaalo kale iyadoo aan Axmed xaalkiisa sii baarin. Laba kala bariday kala warla. Subaxii ku xigay wuxuu Muxudiin hani u soo dhameeyay safar diyaaradeed oo ay magaalada Eldoret ku aadayso. hani oo elboorka Jomo Kenyatta ku sii jeeda, Muxudiinna uu gaariga la saaran yahay, ayay ka codsatay inuu taleefankiisa u sheego si ay u soo wacato marka ay u baahato. Muxudiinse wuxuu ku dhahay, ha isdhibin abbaayo, taleefankaaga ii dhiib, anigaa kuu seef garaynaya nambarkayga. isla markii isagoo taleefanka hani gacanta ku haya, waxaa soo dhacay fariin qoraaleed ama message ay la socoto magaca Gacaliya Qalbi Dejiye. Haddaba muxuu sameeyey? La soco qaybaha kale. Qaybtanse maxaa kaaga baxay? Hadduu jiro saaxiib qaas oo aad jeceshahay inuu qisadan la socdo, halkan uga wac oo meeshan dheh. La soco muuqaalada wanaagsan iyo sheekooyinka uu soo bandhigayo page-ka Axmed Cabdikariim Waaye Arag, siina share garee muuqaalkan.